السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعد السلام أخيارتي باكستان جوكان وعي قرتين وحن مريها إلى فهمتين معناها قدم بيا وضناها نرقل له أبا ونموتي وحور أبا ونموتي أن يمدينه يا مركا حالد أن أرقنا أن حالد أن أرقنا والله فلديا وحي أقبالة إن شاء الله تعالى سعلا صوص على هلينا إن شاء الله تعالى هدي إلى هاي ثالي كدقو حال كنا وبغل كيف بغل بدو جدا ومخرجنا لك صوب بحي magaalada waa arkaysan waa shidan tahay adeertaana magaalada ka dhimid ka soo socona marka xaaladu waa kaasa wax dhiban lama qabo alxamdulillah ashukrulillah ilaahu waa mahadda rabbi oo raxmaanow ilaahay waa mahadda ilaahay waa mahad sugnaatay rabbi oo raxmaanow dhammaan ummadda islaamkana meel kasta ay joogaan qaasatan ummadda soomaaliyeed ilaahay waxaan ugu baryaynaa wixii dhibaato ku wada iyo wixii dhib ku wada inuu ilaahay ka qabto saasaan rajeyna dalkeena dal hodan barwaaqo allah ka dhigo ilaahow diinta nagu adkee ilaahayow rabbi raxmaano qaatubada noo toosi ilaahow diinta rabbi raxmaano diinta nagu adkee rabbi ilaahayow islaamnimadii dhaqankii xalaashi ahayd iyo wanaagii iyo sharafkii iyo qiimihii ummadda soomaaliyeed ee ku noolayd rabbiyow raxmaano noo soo celi oo sharafkeeni noo soo celi oo sumcaddeenni iyo quruxdeenni iyo allow noo soo celi rabbi ow raxmaano ilaah adaa mahadda iska leh waa idin salaamaya akhyaarteeda xalku waa shanshan insha allahu tacaala waa isla joognaa wixii aqbaalna waa soo gaarsiin doonnaa natiijo wacan guul wacan wadnahaana dhag leh dhagta nagu hayaa abkay dembiile iyo mid kastoo intaas in la-eg isku egba wadnaha dhagdhagta ku haya ma garateen muwaadinkuna waa farxaddiisa waaye qaa'inkuna waa naxdintiisa muwaadinkuna waa farxad tuuga qaa'inkaana waa